Somali magazine ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay 100 qof ee ugu saameynta badan dalka Soomaaliya. Seynab Xaadow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Liiska 100 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida ayaa la soo bandhigay, waxaana ku jira muwaadiniin raad wanaagsan ugu tagay dalka iyo kuwo nool oo mutaystay in liiskan ay ku soo baxaan. Dadka liiska ku jira waxay isugu jiraan madaxweynayaal, siyaasiyiin saameyn ku yeeshay deegaanada Soomaalida, ganacsato, culimaadiin iyo qaybaha bulshada. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku baratay ayaa hindistay soo bandhigista liiskan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, agaasimaha Somali Magazine, ayaa sharaxaya sida loogu soo xulay dadka liiska ku jira. Somali Magazine waxaan markii ugu horreyna aan soo saarnay liiskii 100 qof ee ugu saameynta badnaa 100 sano la soo dhaafay. Saameynta marka annagoo ka fiirinayno dhinacyo kala duwan, aan ka fiirinayno dhanka positive-ka ama saameynta dhanka wanaagsana. Qaybaha marka u kala qaybinay dadka aan soo bandhignay waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda iyo hoggaaminta dadka waddanka soo hoggaamiyey, dhanka dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo horumarka la taaban karo dadka dalka gaarsiiyey, iyo dhankii saddexaad oo marka arrimihii bulshada marka dhowr qayb aan ka soo qaadnay oo ay ka mid tahay dhanka mediaha, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka, oo ay ka mid tahay dadka wax horumar waddanka gaarsiiyey waxbarashada. Liiskan wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah, maalin walba insha allah sanad walba waxaan soo saari doonaa 5-20 Maarso markay tahay. Dadka liiska ku jira waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda waddanka soo martay, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, waxaa ka mid ah dadkii sababay waxbarashadii maanta Soomaaliya meeshay gaarsiisintahay burburkii kadib, in la sameeyo dallado, la sameeyo in arday ay ka qalin jibiyaan ilaa heer jaamacad waddanka looga baxo. Muhiimadda marka Somali Magazine waxay tahay in la abaal mariyo, isla markaana loo mahad celiyo qof walba oo saameyn wanaagsan dalkan ku leh. Cilmi baarista marka waxaan wadnay ururinta dadkan annagoo marka kaashanayno khubaro siyaasiyiin, annagoo kaashanayno khubaro dadka ganacsi, annagoo kaashanayno khubaro suxufi, annagoo marka kaashanayno dhowrka qodob wax dad ka soo qaadanay. Somali Magazine waxaa aasaasay dhalinyaro aqoonyahanaa oo ay isugu jiraan dadka dalka wax ku bartay, dalka dibadda wax ku bartay. Marka insha allah aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii ugu horreysay ee la soo bandhigo liiska 100 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida. Liiska waxaa ku jira mas-uuliyiin Soomaali ah oo xilal ka soo qabtay dalalka Kenya, Itoobiya, Tanzania, Kanada, Mareykanka iyo dalal kale oo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in bandhigan uu sanadlo noqon doono 25 bisha Maarso, sanad kastana la soo bandhigi doono dadka Soomaalida ee saameynta ku leh dalka iyo dadkaba. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.